gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo ku sugan magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka qayb galay gubista daqiiq dhacday oo gacanta ku soo dhigeen shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay lagu gubiyay daqiiqdaasi dhacday maamulka gobolka Saaxil iyo shaqaalaha weynaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil. Ugu horreynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey sidwaa hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil Dr. Maxamuud Salebaan Ducaale iyo Commissioner Maxamed Suufi iyo mas-uulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 7-aad 2022-ka waxaanu gubaynaa badeecad noocoodu yahay daqiiq, taasoo aanu ka soo qabanay marsada dekedda Berbera. Tankeeduna uu dhan yahay 1,160. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan halwadeennada hawshan fuliyey oo ugu horreeyaan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii ah dowladda ugu horreysa dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii howlwadeennada dowladda hoose habeen iyo maalin intii hawshani socotay nagaba tegin, hawshana dhinacooda way ka soo baxeen. Ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinayaa. Ma aha wax nagu cusub, waa howl maalmeedkii hay-addu ay u xil saarnayd inay qabato wax kasta oo ay istiraahdo deegaanka, dadka iyo anfacaba waxa weeye way u daran tahay. Maanta waxa weeye halkan waxaan ku gubaynaa waa daqiiq, tankeedu sidaa la sheegay 1,160 ah. Runtii ma aha wax fudud ama wax yar ma aha, waa wax hawsha gubisteedu ay soconayso maalmo. Inta aan hawsha kusoo jirnay, baadhisteeda iyo inaanay dadka tayadeedu wax anfacaya aanay hayna waxay nagu qaadatay waqti, waana waajibna saarnaa oo aan dee qarankan ugu xil saarnayn. Marka sida aad maanta arkaysaan, insha allahu tacaala waxaan digo iyo dambas ka dhigi doonaa annaga oo dowladdii hoose iyo hay-addii dhowrista tayada qaranka iskaashanayna inaanu agabkaas gubno. Maanta waxaanu halkan u joognaa gubitaanka alaabta 1,160 tan ah. Aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda dhowrista tayadu oo habeenii maalin heegan ugu jirta sidii badqabka cunnada iyo dawada iyo agabka kale ee dalkani soo gelay baa u hubin lahayd. Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay bara saabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland Xamse Cabdi Ibraahim. Waxaan halkan ku gubaynaa alaab ama badeecad dhan 1,160 tan oo ku jirta 8,450 container. Marka alaabtaas waa alaab dhacday weeye, waa alaab aan u qalmin in ay ama aan ku habooneyn in ay quutaan ama ay cunaan bulshadu. Marka annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan badqabka shacabka, ee ku aadan badqabka agabka dalka soo gelaya, badqabka dawooyinka, una tureyna shacabka, waxaanu halkan ku gubaynaa badeecadda intaa leeg. Marka waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro dhammaan ganacsatada dalka ee ka shaqaysata dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan uga digaynaa in ay shacabkooda iyo dalkooda ay keenaan wax markaa dhibaato abuuraya oo ay ma garanaysaa shacabkooda iyo dalkooda ay u turaan. Geynoo ahayd waxaynu maanta halkan dowladda hoose iyo hay-adda dhowrista tayadu ay iska kaashanayaan gubidda badeecadda hore loo sheegay tiradeeda iyo tayadeedaba loo sheegay. Runtii waxa weeyaan dadkeen iyadoo loo danaynayo badqabka inay helaan alaab badqabta oo aanay wax dhibaato u keenin ayaynu sidan oo kale samaynay inu gubnaa. Markasta oo loo arko waxaas inuu dadka dhibaato u leeyahay oo ay ka qabtaan halkaa badeecadaha soo degaya hay-adda quality control-ku oo qaranka u xil saaran, markasta waxaynu samaynaa inaynu halkaa ku gubno oo aynu wixii dhibaato dadka u leh oo loo arko saa loo xaqiijiyo inaynu halkaa lagu gubo. Sida ay sheegeen gudoomiye ku-xigeenka dhowrista tayada iyo sidduuhuba, runtii waxa weeyaan inay dadka badeecadda keenaya markay deedkoodu soo dhowaado ee ay intaa aanay dadka gaarin halkaa lagaga gubayo, waxaa ku fiican tahay inaanay iskaga khasaarinin wax lacaga.
حمسة أحمد عيد وركة تلفيشك عالمي قعود كبرق أفريكا بقال حبيتك بربرا.